qoraalka soo baxay beesha caalamka qaramada midoobay midowga afrika igaad waxa ay ka digeen xasilooni darri siyaasadeed iyo weliba rabshado sababaha doorashada jubbaland waxayna ku taliyeen in wax walba lagu xaliyo wada hadal kadib dhinacyadaas oo shalay kula kulmay magaalada kismaayo xubnaha een ku loolamaya doorashada jubbaland iyo xaaladda kismaayo wararkii ugu dambeeyey doorashadaba cabduqaadir jakaarta ayaa soo koobay wakiilka midooda afrika urur goboleedka igad iyo qaramada midoobay oo shalay booqasho ku tagay magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose ayaa ka digay in haddii aan xaaladda cakiran xal loo helin inay xasuuni darro u horseedi karto maamul goboleedka jubbaland xubnaha ayaa ku baaqay in hannaanka keliya loo maro dhanka doorashada war saxaafadeed ee si wada jir ah usoo saareen xubnaha ayaa ka dambeysay kadib markii magaalada kismaayo shalay kula kulmeen madaxda siyaasadda ee maamulka jubbaland iyo kuwa mucaaradka isugu jira madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee shalay ku ekaa ee axmed maxamed islaam axmed madoobe musharaxiinta mucaaradka ee la magac baxay isbedel doonka odayaasha dhaqanka iyo guddiga doorashada madaxweynaha ee maamulka jubbaland xubnahaas ayaa waxaa dhinacyada ugu baaqeen inay ka fijignadaan wixii keeni karaa gacaanka hadal islamarkaana khilaafkooda ay ku xaliyaan si nabad markaasi nabadgelya ah si hanaan wanaagsanna loo maro doorashada madaxweynaha maamulka jubbaland waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada jubbaland inay ka fogaadaan wixii ammaan darro keeni kara iyo weliba cabsigelin ahna khilaafkooda ku xaliyaan wada hadal si ay u helaan kalsoonida bulshada ayaa sidoo kale lagu sheegay war saxaafadeedka ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ee shalay booqashada ku tagay magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose doorashada hoggaanka maamulka jubbaland ayaa lagu wadaa inay dhacdo 19-ka bishan agoosto ha yeeshee musharaxiinta mucaaradka ayaa iyana laga cabsi qabaa inay doortaan hoggaan u gaar ah kadib markii sida la sheegay ay soo xulaan xildhibaano islamarkaana ay sameeyeen guddi doorasho taasoo walaac badan laga qabo xaaladda magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose walaacaas oo ku saabsan dhanka amniga dhinaca kale maamulka jubbaland ayaa waxa uu wadaa diyaar garow ku aadan iyo qorshihiisa in doorasho 19-ka bishan oo ku aadan isniinta toddobaadkan ee magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose lagu qabto doorashada iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka ee maamulkaas ha yeeshee dowladda federaalka ee soomaaliya aysan ku qanacsanin habka markaasi xilligaa u socoto doorashada madaxtinimo maamulka jubbaland islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha soomaaliya ee hore u sheegtay in aysan markaasi aqoonsan doonin waxyaabaha ka soo baxa waa xilligan ka socda magaalada kismaayo dowladda soomaaliyana waxaa sheegtay inay la kulmeyso culaysyo caalami ah iyo caqabado kaga imaanaya xubnaha dowladda kasoo horjeeda ee ku sugan soomaaliya sidaas waxaa warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta xukuumadda soomaaliya maxamed cabdi xayir maarey waxa uu sheegay in dowladdu markan ay la daalaadhacayso culaysyo waaweyn oo kaga imaanaya dibadda iyo gudaha sidaa uu sheegay waxaana ku taliyay in dowladdu ay u baahan tahay taageerada dadka shacabka iyo siyaasiinta waxaad moodaa shacabka soomaaliyeed iyo madaxda hoggaankooda dad badan oo ka midihi inaanay ku baraarugsanayn caqabadaha dowladda dhexe ee soomaaliya la kulmayso dowladda dhexe ee soomaaliya dowladda federaalka ee soomaaliya ku mashquulsan inay dadka soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed dhibaatada ka saarto culaysyada caalamiga ah ee haysta oo halkii laga caawin lahaa culaysyada caalamiga madaxda soomaaliyeed ee heerarka kala duwan qof kasta oo mas-uula soomaaliya qof kastaoo waxgarad ahoo soomaaliya halkuu ka caawin lahaa dad badan oo ka midihi ay si ay u jabto dowladda soomaaliyeed ku badinayaan culayska iyo dhibaatooyinka ay gudaha ka samaynayaan si dowladdu u awoodi weydo inay dadaalada iyo xaqiijinta dowladnimada dowladda soomaaliyeed oo micno leh halkay ku mashquulsanaan lahayd in dad kale caqabado gudah ah u samaynayo taasoo aan u saamaxayn dowladda challengeska ama caqabadaha iyo culaysyada dadka soomaaliya inay halka ay joogto ka kacdo aan jeclayn ay ku samaynayaan taasoo u baahan in siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo shacabka soomaaliyeed lahaadaan aragti midaysan oo ay ku garab istaagaan dowladda soomaaliyeed in ay dadkaas iyo dowladahaas iyo shakhsiyaadkaas doonaya soomaaliya inay khaanadii ay ku jirtay ee liidatay weligeed ku jirto in layska kaashado
وشعبك الصوماليات يوحجرك الصوماليات يبشر الرئيس كه الصوماليات أي جرب استعجان دولتها لك على الصاعو وحيالها يرير صوماليد وسكوها إيساتو إيو إنترستيجا جود يدفاع عدناها قرنك صوماليا إنه يشرتو إنه يدل عهاتو إنه يشرف لهاتو إنه دولتها نجدا لس ناتو مسير كأح إنان لغو قدبين وزيرك ورفافين تصماليا يكاسيها أو غيري إن عليسي عالمي مركن أي لكل ميسود لدى فدرالك صماليا عليسيها سواه مدى عالمي أو ديبادة كيمانية إميد قدها سدا وزيرك ورفافين تقولي سبها أو غيري وركينا كلاي قد بدا كاريا صاحب يال إيجينا مركن قد قد بوشي سينتا قل مدقنو حاي شيغان إن dhammaan ay soo gaareen liiska ergada ka qaybgalaysa shirka qorsheynu yahay in sabtida uu furmo shirka maadaama lagu ballamay 17-da bisha maalinta bari ku beegan gudoomiyaha gudiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha deegaanada galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Badiw ayaa waxa uu sheegay in gudigooda ay diyaariyeen dhammaanba waxyaabihii muhiimka u ahaa qabsoomidda shirka waxa uu sheegay in nacayda sida hoolka shirka agabka ay isticmaali lahaayeen iyo waliba amnigaba ay tahay wax la diyaariyay si rasmi ah u furmi doona shirka 17-da oo maalinta bari ah oo sabti ah ku beegan sidoo kale waxa uu hadalkiisa inta uu ku daray in dhammaanba ay soo gaareen liiska ergada beelaha deegaanada galmudug ee ka qaybgalaya shirka dib u heshiisinta galmudugkaas ee shirkiliya ay ka harsan tahay ah in dadkaasi loo soo daabulo dhuso mareeb oo la keeno si bari shirka u furmo. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدات أجي الدين قدقة قبل قابلة دب هشيسين تقل موها قل مدوك وحا ما أنت بوغشا عن قطر قناي حرومي هي شركة لغو قبلها ديغان كي دتك إرقوين كي ساحالة هايين وحا أجي الدين وحا آدي آد ديارو أه قوبه لغو شر لها قوبه وحا لغو عون لها هي قوبه لدقي لها انت بواد ديار وأجي دينه وحواي عيد ماذا قلب كسيدة سومالي أيام من جودة حجناية أنا قاعد أنها جودة قبل قبل دبوا شيء سين توحان آدي آد وقف رح صنعها إن وحك صار لو قط رجع لي شركة اللي وقف طعنه ديار نجاي هاي لما وحان نسوب ذا جاري ليسكي محو هيرجوي كون نسوب ذا جارين وح ما أنت نقد لما أركو وح أحد من الله راوي حكدم بيا وحواي إن الصواق على ضدك شركة أو بالوضع بيش تضويت من كذا gudoomiyaha gudiga shirka dib u heshiisinta beelaha deegaanka galmudug ayuu kaasi ahaa shirkan waxa la qorsheeyay maalinta bari ah oo furmo hasayshe gudoomiyaha qudhis waxa uu qiray in wali aan la soo daabulin ergooyinka ka qaybgali lahaa shirka laakiin ay diyaariyeen hoolka iyo meelaha ay degi lahaayeen inta uu shirka u socdo hadalka gudoomiyaha qabanqaabada shirka dib u heshiisinta beelaha deegaanka galmudug Cabdiraxmaan Badiw ayaa ku soo aaday xilli shalay mid ka mid ah beelaha deegaanka galmudug ay dalbadeen in shirka dib loo dhigo ilaa inta uu ka dhamaanayo shirka ka soconaya degmada Hobyo ee gobolkaasi mudug halkaana ayna qaar ka mid beelaha deegaanka gobolka mudug ayna shir halka uu kaga socdo waa hagaag shabeelaha saadiyan ee gnose taliska militariga imaamka gobolka labaduba ay ka hadleen taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa bogaadiyay howlgalada ka soconaya shabeelaha hoose iyo waliba dagaalka ciidanka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab dhinaca kale imaamka gobolka shabeelaha hoose ayaa ka hadlay howlgaladii ugu dambeeyay ciidanka ay ka sameeyeen meelo badan oo ka tirsan gobolka sida Torotoro tulooyin hoosaga iyo waliba degmada Oodheegle oo wali ciidanku meelo ka mid ah halka ay howlgallo ay ka sameeyaan ujeedka howlgalladan ayaa waxa ay saraakiisha qarkood ay ku sheegay inay tahay in lagu baado goobayo dhaawacyo ka dhashay dagaalkii ka dhacay ee degmada Oodheegle oo xubno Shabaab ku dhaawacmay lagu dabiibayo tulooyin hoosaga Oodheegle saadartan ciidanku ay baado goobayaan si askarta Shabaab ay kaga dhaawacmay weerarkaas oo lagu dabiibayo tulooyinka hoosaga gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Cabdi Fitaax Walaal leh risaalo waxa uu sheegay in howlgalka natiijo uu ka soo baxay welina meel ka mid ah howlgalku uu sii socon doono Shabeellaha Hoose laga sameynayo walaal qiyaasi karta laba arrimood waa jirtaa oo howlgalladaas loo sameeyay mid waxay tahay in cadawgu daraad soo weeraray Oodheegleemin maxala meel Oodheegle u muuqato amba macnaha wax yar u jirta inay inta fariistaan ay dhaawacdu geystaan ku daawistaan meel ku duustaan ay meesha isugu imaadaan qorshaqal ku soo abaabulaan inaan fursad loo siinin marka koowaad marka labaadna in maxaal yiraahdaa deegaanadaasi oo ma aragti deegaanada Oodheegle ugu dhow ah in kontrolka deegaanka Oodheegle
in laga maamulayo macnaha doonahaas ilaa iyo dorodoro ilaa iyo maaragtay raqayle ilaa iyo maaragtay maaragtay meesha la yihahdo magaceed maxaa la ahaa mubaarak iyo daarsalaam iyo dhulkaasoo dhan in maaragtay kormeerku iyo maaragtay roondadu gaarto si ay ciidanku u ogaadaan waxa meesha ka socda iyo maaragtay sida wax u jiraan marka cadowga haddii marna maaragtay ku daba jirta u ogaado marna dhaawaciisa iyo dhimashadiisa u meel dhow geysan karin aad ba u fahmi kartaa cabdisaax ugu dambeyn intaan la bixin warbaahinta dowladdu iyo saraakiisha qaar waxay sheegayaan in ow dheegle meelo ka mid a dagaal uu ka dhacay uu ku dhaawacmay afhayeenkii shabaab cali dheere xogta mana la wadaagi karta haddii jirto xogtaasi waxaan ku haynaa baaris ugu dambeysa ku haynaa natiijada kasoo baxda insha allah idaacadda ugu horeyso oo maaragtay laga tabiyo inaanu kusoo rajeynayna insha allah marka haduu maaragtay ma dhaawacmay hadduu dhaawacmay intee dhaawaciis la geeyey xaaladiisu waa sidee waxaasoo dhan xogtaas insha allah waa saxadaha soo socdo maamulku waa baahin doonaa insha allah deer garo markaan wararka soomaalida ka baxsan inaan eegno gabadha asal ahaan kasoo jeeda waddanka soomaaliya ilhaan cumar waxay sheegtay in xaq u leedahay inay booqato deegaanada israa'iil ee maamusho kadib markii israa'iil xalay qoraal goor dambe ay soo saartay ay ku sheegtay in ay mamnuucdayba ilhaan cumar iyo weliba senator kale oo ka tirsan kongareska liyaar rashiid labaduba ay qorsheynayaan booqasho ay ku tagaan israa'iil arrintan ayaa waxaa la tilmaamayaa in salka ay ku hayso khilaafka trump iyo weliba gabadha asal ahaan kasoo jeeda soomaaliya u dhexya israa'iil ayaa ka mamnuucday ilhaan cumar iyo weliba rashiid taalib ninka layirahdo oo ka tirsan aqalka wakiilada maraykanka in booqasho ay qorsheynayeen inay ku tagaan qudus iyo daanta galbeed ee dhulka reer falastiin waxaana sidaas maanta shaacisay wasiir-ku-xigeenka arrimaha dibadda israa'iil waxa ay sheegtay in safarka ay qorsheeyeen labadaasi senatarba ay mamnuuceen go-aankan waa la gaaray go-aankan waa in aan loo ogolaan inay halkan yimaadaan ayay tiri wasiiradda arrimaha dibadda oo la hadlaysay warbaahinta israa'iil ra-iisaraha dalkaas waa ra-iisaraha israa'iil binyamin netanyahu ninka la yirahda ayaa go-aankan wadatashi ah waxa uu sheegay in go-aankan mid wadatashi ah ay gaareen xubnaha ka mid a goliisa wasiirada arbacadii shalayahdan waa arbacadii aan kasoo gudubnay booqashada ilhaan iyo weliba senatarkan ay qorsheynayaan inay halka ay kusoo gaaraan rashiid taalib oo asal ahaan asna kasoo jeeda falastiin ayaa waxaa laga soo doortay gobolka ee la yidhaahdo meychen halka ilhaan cumar oo ayna asal ahaan kasoo jeeda soomaaliya laga soo doortay minnesota labadan xildhibaan ayaa aada u dhaliilsanaa siyaasadda israa'iil madaxweynaha maraykanka trump ayaa bartiisa twitterka ku daabacay qoraal uu ku muujinayo daciifnimo uu ku sheegay haddii israa'iil ay aqbali lahday ogolaanshaha ah ilhaan iyo senatarkaba rashiid in booqasho ay ku tagaan daanta galbeed iyo gaza trump waxa uu intaa uu ku daray waxaa ceeb weyn ah in israa'iil iyo dhammaanba dadka yahuudda ah inay aqbalaan booqashada mana jirto wax la oran karo ama la samayn karo ama loo ogolaan karaba in ilhaan iyo rashiid oo si weyn kaga soo horjeeda siyaasadda yahuudda in booqasho ay ku tagaan daanta galbeed iyo marinka gaza ugu dambeyna warbixintan ugu dambeysa dowladda sacuudiga waxaa lagu eedeeyey in dhibaato xoogan ay u geysatay qaxooti u dhashay waddankaasi ethoobiya oo jirdil iyo mushkilad bay la kulmeen intay xabsiga ay ku jireen dowladda sacuudiga waxaa lagu eedeeyey in tacadiyo bini aadinimo ay u geysatay qaxootiga ethoobiyaan ah oo si tahriib ah ku galay dalkaasi qaar ka mid a qaxootigan oo qaab qaarkood si tarxiil ah loogu soo dejiyey magaalada addis ababa ee caasimada ethoobiya ayaa sheegaya in dhibaato xoogan lagu geystay intay ku jireen xabsiyada ku yaala dalka sacuudiga dhinaca kale mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda u doodo xaquuqda aadanaha ah ee ku sugan caasimada ethoobiya ayaa xaqiijisay in dadkan qaarkood ay ka muuqdaan jirdil xoogan loo geystay intay xabsiga ay ku jireen sacuudiga ayaa dhankooda waxay kaloo ay sheegeen in boqolaal qaxooti ethoobiyaan ay ku jiraan xabsiyada dalkaas kuwaas aan weli dalkooda aan lagu soo celin